roobam heegana oo tan iyo xalayto ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadka caasimadda. Xabiyahan xoogan oo haatan dhex taaganahay ayaa waxa ay ku fateen xaafada ay degan yihiin dad danyar ah kuwaasi oo guud ahaan ba sababay in dadkii halkaasii deganayay iskaga barakacaan. Sidoo kalena roobkan heeganka ee tan iyo xalayto ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa saameyn waxa ay ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidka iyagoona wadooyin waaweyn oo mara caasimadda sidoo kalena muhiim u ahay isku socodka ay guud ahaanba ay jareen biyuhu. Dadkii aan halkani kula kulanay oo guryahooda ka soo barakacay qaarkood ayaa waxa ay noo sheegeen inay dhibaato xoogan ay kala kulmeen tan iyo xalayto iyagoona guryahoodii ay biyo ay buuxdhaafiyeen. Dad kale oo ayagana goob joogayaalahay oon la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in ilmo yar yara iyo weliba dad kale oo aad maba waaye lahay ay kasoo badbaadiyeen biyahan oo ilaa iyo xalayto ay ka dad guraynayeen. Xal ilaa waagan roowan dhabay adi ilmo bixis iyo balaaylan hayni wili biyaan ku dhex jirnay oo rafaadsannay marka waxaa loo baahanyahay in degdegna laga soo gaaro oo wax noo la qabtaarnaa. ilmo badan oo xataa go'doon gali oo waalidiintii dhali oo joogin aan xataa halis kusoo bixini xaalid dadaalaan sameyni ilaa waagan waa kaas anagoo ku rafaadnay meeshaan. Wallaahi ilmaha macnaha horta ilaanu badbaadiyay laakiin alaab iyo waxa ewero dhammaatay. Ummad Soomaaliyeed baa meeshan ku rafaadsan roob xoog laa da'ay. Roobkii guryihii ugu galay wax laga qaban karna ma laha. Ciyaalkii iyo ilmihii yaraa ee saqiiriinta ahaa aa lala soo yaacay. Halkan gidaarkan hoostiisay wada jiifaan. Xataa firaashyo baan u keennay oo annaga xaggeenna ah, laba firaashoo xaggayga ah. Wallaahi billaahi aad ay ugu dhibaataysan yihiin. Dowladdu waxaa ka codsan lahaa haddii xildhibaan, haddii wasiir, haddii maamule, wax walba ay maqlayaan. Walaal waxaa lagu yahay adduunka, aakhar nin walba camalkiisu la tegayaa. Soomaalidan ka soo gaara oo si degdegay ilaa maanta ilaa berito si degdeg in loogu soo gaaro xaqu ku sugan yahay. Maalinta yowmal qiyaamo waa lagu weydiinaa shilinka haysato walaalka ka baahan yahay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa gobolka ayayna dadkani waxay u direen baaq iyagoona ugu baaqay inay biyahan inta badan dhibaatooyinka ku haya xilli roobaadka wax laga qabto oo sidoo kale loo sameeyo meelooyin amaba wax kale oo lagu maarayn karo oo looga badbaadinayo dhibaatooyinka ay u geystaan biyuhu inta badan markii ay roobabku ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Inta badan goobaha ay biyaha iskugu tagaan iyo wadooyinka waaweyn oo muhiimka ayaa xilli roobaadka waxaa ka taagan dhibaatooyin xooggan iyadoon inta badan xaafadaha ay ka ag dhowyihiin biyuhu ay ku fatahaan. Sidoo kalena waxaa caqabad ay ka taagan tahay wadooyinka iyo isku socodka iyagoon inta badan gawaarida dadku ay isticmaalaan iyo dadka shacabkaaba ay si weyn kaga cabkaan xilli roobaadka iyagoona sheega in biyuhu ay dhibaato weyn ay ku yihiin. Gobolka ayaana mar walba waxaa loogu baaqaa inay wax ka qabtaan caqabadaha roobka ku daa magaalada caasimadda Muqdisho. Abdulxakiin Xasan Cali, Raadi Telefishin Kiraween, magaalada Muqdisho. Bishaaro Bishaaro Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar. Haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees, airtime xidig 200 afar gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.